مسؤولين كترسان حسبك محافظ كي كلمية يا كرمير وعيقلين يدر درقلين هولا حسبك كتغي ديغانا دا دار السلام ديغما خير يد ديغان كاشمبر علي ودامان توت كترسان باريغا قبل كسناك وحنا مسؤولين تاني ديغانا دا سي انتي اي مريين كلا كلمين سو دوينة كلا دوان يغو دادك ديغان كاسين هل كاسي كعد يي تاقير دا ايو هيان حسبك كلمية آدي آدان وغو هم بليينينا اونا سو دوينينا كعم فربان وكو سو دوينينا هلا دا او هيانا الهي هلا قبتوها كدون يا واحد عود كايا لسينا يا gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee kormeerka ku marayay deegaanada ka tirsan bariga gobolka Sanaag waxa ay noo ballanaa sidii aad idinkuba afkiina ka sheegteen maalinta kala baxa chaanis baad haystaan maanta chaaniskaad haystaan waxa weeye codkiina inaad cidna ku soo saartaan cidna ku ridaan waxa loo baahan yahay codkiina ciddii aad u doorateen oo ahaa xisbiga kulmiye maalinta kala baxa inaad ku soo saartaan xisbiga kulmiye waa ogtihiin in badan waxay inoo iman jiray xisbiyo doonaya cod oo aan waxba inoo qaban baa inoo iman jiray berina waxay idiin imanaya oo laga yaabay inay berihii idiin yimaadaan kuwii codkeenna ka qaadan jiray aynu magaaladan ku dooranay ee aynu soo saarnay ee maalintii aynu dooranay aynu ku dambayso maantii cod doonayaan inoo imanaya baa jiraya sidaa darteed ma waa ka digtoonaanaysaan kuwa codka intay qaataan wax waxqabad aan noo qaban xisbigana wuxuu waxqabad wuxuu noola diyaar yahay waxqabad wuxuu noola diyaar yahay waxtar qof waliba ha hubiyo maalinta codkiisa ha siiyo xisbiga kulmiye calaamada iyo meeshu codka siinayana ha hubiyo عبد الرحمن احمد السر ستار تي في وراركه قبل كسناك